ku qabtay isku soo bax xaafada ahodan oo ay ka soo qayb qaateen taageerayaashiisu taageerayaasha CDE ee ku kulmay iyadu degmadaasi ayaa madaxda xisbiga CDE iyo murashaxiintiisuba ay ka jeediyeen hadallo ay ku dhaliileen xaaladda dhaqaale ee dalku u marayo mas'uuliyiintaasi arrimaha ay ka hadleen waxaa kale oo ka mid ah tacliinta iyo dhibaatooyinkeeda nadaafad darrida iyo dhibaatooyinka dadweynuhu ay kale uu kala kulmo ka faa'iidaysiga goobaha caafimaadka deegaanka biyo la'aanta iyo gaadiidka sidaan horeba aan hadalka aanu aan carabka aan ugu soo dhifanay mas-uuliyiinta arrimaha kale ka hadli ugu horeynta golo meel halkaa buldhuqo la yidhaahdaa yaa ka nimidna tii waa lana buusbuusaa kulyuum waa lana laayaa waa lana buusbuusaa dhulka inaan degno waa lanoo diiday meel kaleoon degnana ma naqaana tii dhulka dowlad baale dowladduna nidaam baa dee jiro oo dhulka wax lagu dejiyaa meel marka la degaayo dowladdu wax dejinayso meel dee sallaxan oo biyaheegii iyo kooraankeegii iyo dariiqyadeedii iyo wax walba leh inay horta noqoto weyn buldhuqoode waan u malayni inay ka maqan yihiin waxaasu waxa ay nidaamkaa dowladeed inuu ka maqan yahay baan u malayn buldhuqo waxaanse deeleenahay dowladdu yayna xal ka dhigin booliis iyo shicib maalin walba islaaya iyoole nin jooniyada yarow meelaha ka soo qaatay cisho walba intoo laga duuduubo laga gubo yayna xal ka dhigini xalka xal dhaamaha loo doon doona dadka dhakhtarka talyaaniga la yidhaah ruux uur laho dumara haddii la keeno askariga milateerkii budun buu ku jidaa oo noqo un buu yidhaa baa la yidhi gabadh umulaysa haddii la keeno qof garaafaho kumaa ku jira haddii la keenana budka un buu ku jidaa oo noqo un buu yidhaa baa la yidhi dee kolka dhakhtarkii ay dumarkii la keenay ee umulaayey dibadda ku dhalaan qofkii komaag ahaayee la keenay uu daaradda ku baktiyo ninkan dhakhtarkii waa ayo isagu iyu xakumaa oo xagguu ka yimiday ilaan dadkiisii waa ka askariga u diraya kidinka ka wada celiyey ee halkaa qaarna ku umuleen dibadda ee ilmihii iyo gabadhii siday labadoodii aanba wada dhimanayaan aanba mid dhimanayo iyadoo dalkeenu isku diyaarinayo.